daawadayaal jumca wanaagsan waxa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu hadalhayaa muuqaalo iyo sawirro runtii ka yimid magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool ee maamulka koonfur galbeed dad shacab ah oo barnaamij sameeyay kuwaas oo aragtidooda ku muujinayay ama compare ama isbarbardhig ku sameeyay cidda u fiican ee Soomaaliya Ethiopia iyo Masar runtii dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan iyo malaayiin oo isticmaala baraha bulshada ayaa aad uga xumaanaya sawirada ka imaanaya halkaasii kuwaas oo Ethiopia taageero loogu muujinayo iyagoo af Soomaali iyo af Ingiriisba boorar ay ku qoran yihiin gacanta kuwa tola leeyahay welcome Ethiopia Ethiopian rabna Masar ma doonayno hadaba ma isweydiinaysaa maxaa aad loogu hadalayaa arintan muxuu qof kasta uu sawiradaas u wada taariikhda waa markii ugu horeysay oo Soomaaliya gudaheeda dad shacab oo Soomaaliyeed ay taageero u muujiyeen Ethiopia oo yiraahdaan waan idin rabnaa Ethiopia waa idin jecelnahay soo dhawaada Masar ma rabno waxa kale oo la isweydiinayaa maxay dadka Soomaaliyeed Masar ku diidayaan Masar iyo Ethiopia waa laba dal oo Afrikaan ah dabcan midna ma oran karno ama qof oran kara midna ma jiro Soomaaliya xilligan dan u yihiin labada dalba Soomaaliya dal siyaasadeed bay ka leeyihiin laakiin dadku waxay aad u hadalhayaan maxay tahay sababta dad Soomaaliyeed xilligan ku kalifi karta in Ethiopia oo adoo soo jireen ah ay dhahaa waan idin rabnaa waa idin soo dhaweyneynaa Ethiopia waxaan ognahay dabcan dadka Soomaaliyeed iyo madaxdu bay ogyihiin in dagaal taariikh dheer ah ay nagala dhaxayso oo kasoo bilaabanaya 64 intaasna lagu tilmaamayay dal darisnala ah oo runtii madax banaanideena aan raalli ka ahayn doonaya in dhul Soomaaliyeed uu qaato horeyna u qaatay oo dagaalkii 77 wixii dhaliyay ay ahayd dhulkan Soomaali galbeed la yiraahdo oo Ethiopia hadda gacanta ay ku hayso balse ah dhul Soomaaliyeed waxaa kaloo la isweydiinayaa xiriirka koonfur galbeed iyo fila Soomaaliya miyaa xumaaday waxaan ogeyn in madaxweyne Cabdixasiis Maxamed Xasan lafta gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku xulufo ahaayeen dhinaca siyaasadda islamarkaana dowladan Soomaaliya labada sano iyo barka ay jirto aysan jirin khilaaf muuqda ama wala sheegay oo ka dhexeeya la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya la taliyaha dhinaca amniga wareysi uu ayaan dhowta bixiyay wuxuu ku sheegay in bisha December ee sanadkan gabagabada ah marka la gaaro Ethiopia dhammaanba ay ka baxayso Soomaaliya ciidamada heshiiska midowga Afrika ku joogana waqtigoodii uu dhamaaday oo ay baxayaan wasiirka amniga koonfur galbeed oo dhawaan la hadlay shabeel wuxuu sheegay ama war qoraal ah xataa wasaaraddu ay soo saartay waxaa lagu sheegay in Ethiopia aysan ka bixi doonin deegaanada maamulka koonfur galbeed isla markaana koonfur galbeed iyo Ethiopia uu ka dhexeeyo xiriir iyo markaas iskaashi dhinaca amniga ah si kastaba ahaatee runtii sawiradan iyo muuqaaladan aad u jeedaan oo iga dambeeya ama hareeriga yaala aad baa baraha bulshada loogu hadalhayaa sababta loo hadalhayana waxay tahay in markii ugu horeysay dad Soomaaliyeed ay muujiyaan dareen noocaas oo kale ah in kor ay u qaadaan codka ah Ethiopian rabnaa in si yacni muuqata Ethiopia gudaha Soomaaliya loogu taageero wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaanu ku falanqayn doonaa arrintaasi innagoo xiriir la sameyn doona maamulka koonfur galbeed mas-uuliyiintiisa dowladda Soomaaliya siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo cid kasta oo ay quseyso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.